halkani waa masaajidka dhamasaar oo ka tirsan gobolka Sool. Masaajidkan ku dhawaa 3 sano ayuu qabiyaha, balse haatan waxa uu ka caydhay Soomaaliyeed oo iyagu lacag u soo diray. Waxa jaadan oo ka mid ah qorba joogta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mareykanka ayaa lacag 900 oo dad Soomaali ka soo urursay masaajidkan soo gaarsiisay. Halkani waa qaryada dhamasaareed masaajidkii qabiyaha ay ku yaalay weeye. Annaguna waxaan nahay odayaashii ama gudidii ama culimadii masaajidka ayaanu nahay. Halka waxa naga soo gaadhay lacag 900 ah oo ay soo ururisay xawa haaji aadan oo ay isu soo dhiibtay Cali Dr. Wariyaha Buhoodle oo ay noo soo marisay. Sidaa daraadeed markaa qofka koowaad ee la baxay lacagtaasi Cabdi Kariin oo la baxay 300 oo yiri iigu duceeya meheradayda iyo ganacsigayga. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meherada Allah ku barakeeyo adduunyo aakhirba Allah ku wanaajiyo ayaanu leenahay. Meheradana tii laga meheradana midii socota ee la camiro Allah kaaga dhiga ayaan leenahay. Maxamed Yuusuf sidoo kale asna wuxuu soo codsaday meherad baan leeyahay, meherada ha laygu soo duceeyo, meherada tii barakeysan Allah ka dhigo adduunyo aakhirana liibaan baanu idin leenahay. Meeshaad ka soo baxayseen cawl khayr qaba Allah idinku bedelo. Xasan Cabdi Cali wuxuu yidhi waalidkay baa rabaa in laygu duceeyo aabbahay oo dhintay. Asaga waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaad ka soo baxaysa cawl khayr qabaa kuugu bedelo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Gabadha la yidhaaho Aamina Aadan ayaduna waxay la soo baxday 200. Waxaanu leenahay meeshaad ka soo baxaysa cawl khayr qabaa Allah kuugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meytaadkaagii baa u soo baxaysa, meytaadkaaga Allah sii gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabul qabriga kaga ilaaliyo, jannatul firdowsana Allah ku geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaanu weydiinaynaa. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum. Aad dadka soo bixiyey waxaanu leenahay wixii aad u niyeysateen aakhira iyo adduunkaba Allah idiin barakeeyo, awlaad iyo intifaac iyo aakhiradiina intaba Allah barakeeyo. Waxaanu leenahay waalidka loo ducaynayana jannadii Allah ka waraabiyo. Lacagtaana soo gaadhay aad sawirkeeda aragtaan iyo dadka aad sawirkooda aragtaan, lacagtaa waa masaajidkii ayay ku baxaysaa. Haddii Allah idmo, qabyadu iyo baahiduna intaa kuma dhamma. Baahidu way fara badan tahay, masaajidku minaarad ma leh, ma agdhigna sibirkiisu, maxaan ku leeyahay derbigiisu ma salaaxno, wax yar baa lagu waxweeyey. Maxaan ku idhaahdaa dusha sare way naga xumaatay oo waxaa la rabaa in laga bedelo. Baahidu way badan tahay. Waxaanu leenahay dadkii lacagtaa soo ururiyey iyo kuwa muslimiinta ah ee sawirka daawanaya ee arkayaba, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo aakhira iyo adduunkaba. Waxaanu u baahanahay kaalma adduunyo oo aad masaajidka ka geysataan, aakhirana Ilaahay idinku bedelo wax ka khayr badan iyo jannadiiba. Allahuma salli calaa sayyidina. Waxaanu nahay anagu dadkii masaajidka joogay, waxaanu leenahay masaajidku waa qabyo ummadda Ilaahay oo Islaamkaana wuu sheegaynaa. Waxaa u dhiman madarasadihii, waxaa u dhiman suuriyadii baa u dhiman, waxaa u dhiman qalabkii malcaamada si uu socdaa. Ummadda Islaamka waxaanu weydiisanaynaa in laga qayb qaato. Harasan iyo adduunyasan baanu ugu ducaynaynaa, muraadadooda sahlan baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha ugu dambe dhaafo wixii bukaan, Allah ugu caafiyo wixii intaa loo naxariisto. Saasaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Masaajidkuna waa masaajid muslim, dadka muslimka ahna waa loo bandhigayaa xaaladkiisa. Sidaasaanu Ilaahay ugu baryaynaa wixii wax gashadeen lacagtaasina inay soo gaadhay oo lahayo odayaashu way ka warbixiyeen.